الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن او ناكسن داوضا يا شقي ما هي قدر انت وعن اهوذا نقال حديد ايو هل كانوا تلفشن كقران كتمورية دا سومالي لان حارونتي سقود اي مقالة دا هرقيسا داوضا يلو حلسو كان وقتي كان هو دي سومرين شرن ورروحي دالك قده سيد بيد دي سباني دين كهيني كنا سولوا دا قد بدا وررقين او قدور كرون gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ayaa booqasho ku tagay xarunta gobolka Sool wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland ayaa soo gabagabeeyay kulan hawleed oo ka hadlayay siyaasadda arrimaha dibadda daawadeel kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoon haatan waxaad u diyaar garowdaan faahfaahinta wararkaasi gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ayaa booqasho waxay ku tageen xarunta gobolkaasi Sool sida warbixintan inoogu diyaariyay wariyaheena nooga soo warramay gudahaan ba gobolkaasi Sool Barxad Cumar Axmed wafdi ballaaran ay hoggaaminayaan gudoomiyaha maxkamadda sare mudane Aadan Xaaji Cali iyo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed mudane Axmed Faarax Cadare way weeriyaan xilaliyaha guuda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Xasan Axmed Aadan taliyaha guuda ciidanka Suurta سريع بوتو محمد إبراهيم حلوم يا سوق يا ريم الله الله سبحانه وتعالى حرمت الدول كسول ما حنا سوى نسوي بالي ما مكير قبل يهير دمو يوم اللي سوى كذا لا ما هكذا سوى كير قبل وعنا كرمال كنت غير حس قال له حيا مقال الله سبحانه يوم اللي سوى بجيل وهاي كتب غضب محابيس تكون شفتي يكذب تحيي قال نقشل محابيس تا وحنا كلنا لقى تين سلاكي شعيبة مرة سوتا يسيلة كل ما حبيست كوعنا حبس قاسي سيلة كل واحد كرما كنت يا محكمة ذا ليه لما نسمع وسعر تعجالة كل هذا هاي مقالة الله سبحانه يا حرم تجوا كسول يبغى شيء قدر ولا شيء كنت ليش محكمة ذا ليه لما بعد كسول كي تجوا كسول وحنا كاسي كهذا مسورين تكسول كي يرد ضوي يهرب ما هو هذا هذا عادي له ما كتير عن قبل كا دل كي باكلة كفسي دي باكلة خمر دي باكلة waxaa jira toogadii baa jirta yaa roobarigii baa jira isaguna dhaawacyadii baa shaqada wax soo geysanaya ayagoo jira xaasi waalidkii baa jira oo yaa magaranaysa goor ku badan wax oodo goostada magaranaysa hadda xad dhaaf ah yaa maaha waa iska caadi weeye usbuucii laga yaabay laba mid kufsiya ama laba kufsiya waa maxkamadii oo dhan degmadii rafcaankii iyo gobolka iyo xeer ilaalintu waxay ku wada shaqeeyaan kaamboolkan aynu soo galay ay ku wada shaqeynayaan waan ku dhanyihiin xubnahoodii iminka gudoomiyaha maxkamadda sare wasiirka cadaaladda xilaliyaha guud taliyaha ciidanka sulugta iyo madaxda kale sharafta gudoomiyaha duqa maga bara saabka kusimaha bara saabka aan wada shaqeyn jirnay sidaan ku aqaanay wax badan buu qaban doona insha allah gudoomiyaha maxkamadda sidoo kale xilaliyaha guud sidoo kale waxaan idinka mahadnaqaynaa sidan wanaagsan inkoo baahdii cadaaladda aad noogu timaadeen oo aan imaanshaa lahayn oo aan kala soconin annaguna sidaaga si lamidaama u hoosoona ugu dambeyntana waxaa kulankaasi socdaalkooda ka warramay guddiga cadaaladda ee qaran oo markii ugu horreysay soo gaaray cadad gobolka Sool kaasoo ujeedadeedu ahayd ka dardargelinta howlaha garsoorka ee gobolka iyagoo sheegay inay tahay dardargelinta howlaha garsoorka iyo cadaaladda ee dalka oo dhan aad iyo aad bay horta anaga ma noo tahay farxad inaan soo booqdo gobolka Sool magaaladiisa madaxdiisa maxaa safar dheer oo kale geli doona askar yar aad waqti uu nagu yar yahay gobollo badan oo dalkaana qaar dhowaan marnay qaarna waa nuharsan dhinaca galbeedka aanu kasoo jirsanay howlo badanna waanu kasoo qabannay amaba seede kuurgal ayaa ugu weynaay ugu kuurta wixii maxaabiisa wixii xiranna talo iyo tilmaamo ayaa aniga iyo gudoomiyaha iyo wasiirkuba in waxay noo tahay sharaf gaara inaan soo indhaindhayno xaaladda meesha taagan maadaama badi cadaaladdu ilan tahay ilaahu baa cadal noqon karaa bal halkii wax laga toosin karo iyo halkii wax ka qaloocdeen in xogtii loo rushado marka wixii laga qaban karana si wada jir ah looga qabto waa ugu soo jiro qaran dhaqaalihiisu kooban yahay oo inta cashuurta bixisa ayar tahay ayaynu nahay haddana intaasi falilaahi alxamd wax badan baynoo suurto galay gobollo gobolka wuxuu kala tartamaa sida amniga u sugo
wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland ayaa soo gabagabeeyay kulan hawleed lagaga hadlayay siyaasadda arrimaha dibadda. wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa soo gabagabeeyay shir ku saabsanaa dejinta siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliland oo muddo shan cisho ka socday Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa. munaasabadda waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday xisbiyada kulmiyey wadani u cid qaar ka mid a ururada bulshada iyo xubno ka socday golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. intuu kulankaasi socday ayaa lagu lafaguray qaabka ugu habboon ee loo dejin karo siyaasadda arrimaha dibadda oo ka turjumaysa siyaasad qaran, taasoo looga fadhiyo in dadka munaasabadda ka soo qayb galay ay arah iyo aragtiyo kala duwan ka bixiyeen sida ugu wanaagsan ee loo dejin karo siyaasad qaran oo xukuumadda Soomaaliland ay kaga duusho dhinaca caalamka, isla markaana looga fadhiyo inay go'aamo ka soo saaraan inta shirku socdo. gabagabadii shirka maanta soo gabagabaysmay waxaa qodobadii ka soo baxay ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Saad Cali Shire oo ka warramay ahmiyadda uu kulankani lahaa iyo qodobada wax ku eelka ee ka soo baxay munaasabadda. 2013 hore waxaynu qaadanay aqoon isweydaarsi iyo aqoon kala kororsi iyo waayaragnimo qaybsi. 2013 u dambeeyeyna waxay ku dhammaadeen falanqayn iyo gorfayn siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland. natiijada ka soo bixi doonta shirkeena waxa weeye waa shan toba horeysa waxa weeye waa hage aan ugu talageli doono insha allah biidnillahi kariim inay ku shaqeeyaan wakiilada Soomaaliland ee dibadda jooga iyo hage aanu doonayn u sameyno safiirada ajnabiga ee Soomaaliland jooga. waxaa kaloo kasoo bixi doona siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo qoraal ah. waxaa inaan ku tala jiraa inaanu sameyno guddi heer qaran ah oo loogu talagalay inay ka shaqeyso ictiraafka Soomaaliland. waxaa kaloo kasoo bixi doona filim loogu talagalay in lagu duubo shantii casho eena soo dhaafay ee ku saabsanaa waxaan idhaahdaa tababarka iyo gorfeynta siyaasadda arrimaha dibadda. inkastoo 2013 u dambeeyey aynu wax badan ka taabanay siyaasadda arrimaha dibadda, haddana arrinka ugu muhiimsan ee mar walba laga hadlayay ee intii kana la xiriiray wuxuu ahaa arrinka ictiraafka amba aqoonsiga. dabcan waynu ka hawlgelaynaa inagoo ku kalsoon oo aaminsan inaynu ku qancin doono caalamka inaynu xaq u leenahay dhinacaad ka egtaba, mid sharci, mid siyaasadeed, mid nabadeed iyo mid bini aadamnimaba, inaynu xaq u leenahay in layna ictiraafo oo aynu ka naqsan doono. laakiin siyaasadda dibaddu guud ahaan way ka ballaaran tahay aqoonsi oo keliya. haddii aan matalan kasoo qaato siyaasadda dibadda ee waddankan jaakan oo Kenya oo kale, shan tiir bay siyaasadoodu leedahay dibadda. waa tiirka nabadda iyo tiirka dhaqaalaha, tiirka qurba jooga, tiirka dhaqanka iyo tiirka deegaanka. geesta kale iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay xubna ku hadlayay hoggaanka xisbiga kulmiyo oo gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi maxamed kaahin axmed iyo faysal cali waraabe gudoomiyaha xisbiga u cid iyo boobayis tucaalo isaguna ku hadlayay xisbiga wadani iyo maxamed barawaani oo ku hadlayay ururada bulshada
يحبن كهالليسي أفكا قولياشا غرانكا وزيرك وزارة أهلمها الدبادة وحنا دي أدوها مبالغينة يا أبرما أدقينا كلان قيمة هي قايها فراها فضغلين سيدة بلارن لوغاقة تشضي سياسة أهلمها خارجة دلتا غير سومالي لان يأتي الأفرادين تيدبا أدي أدوها مبالغينة وحن كلو سور دوينينا وكيل لدينا دلالك الدبادة ينوتشوغا وحا أنا أدي أدوها مبالغينة وسارة أهلمها الدبادة especially wasiirka cusub ee arimaha dibadda waxaan halka arkaa inuu wasaaradda arimaha dibadda waa cusub u bariyay ilaa waa khalil qabaha ka yeelo arimahan waa la soo jeediyay waa arimaha aad iyo aad u dhaxgala anigu ku hadlayay magaca gudoomiyaha xisbiga wadani anigu ku hadlayay magaca hoggaanka golaha dhexe gudiga furinta garabyada haweenka iyo dhalinyarada waxaan halka ka hambalyeynayaa wasiirka iyo wasaaradda arimaha dibadda وهلك كوكبتي أو برشة حمار موضة هي لو مع الموضة ونستشيا وحمد اللي له مركي ونعكسين تهين وعماني نحق ونبولي هاي مناسبة داسي مركي سوق بكبود وحاشا دوين لسيي أفريتا من صفير وصمالا أفريا ودمد الدبادة wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa toobar waxa uu soo xulay 40 xubnood oo dhalinyaro ah oo loo toobaray hanaanka shaqada loo raadsado faahfaahinta warkani Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa ino haya munaasabadda shahaadooyinka lagu gudoonsiinay dhalinyaro 40 xubnood ah oo muddo lagu toobaray hanaanka ugu fiican ee loo raadsado shaqada iyadoo kor loo qaaday daayirtan marka ay jaamacadaha dhameystaan sida shaqada loo doonto wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cali Maxamed أحمد علي سندولي أي دلني يردن كو أماني دادالك أي موجيين دادي لبادة بلودهاي أي توبركة قادنيين إساقو وشيركو شرحي سيدة حكومة دا سومالي لان أي ديار وطهاي هورمارينتا شاق أبورك دلني يردا سيدة ديكا أنا وديسي تابران أنا دو حلو دا سوية تابركة مدل هاك يمدك بحدوين أنا نقول لك لحوينو نويد مدين أنا مقصو بحرق وقبرنا بركا وقت استوى أنا كنت تبني كرو يوقت استوى طلابة أنا مقادي كرو وحن كنت دارينا هنا وحقبض موجنا هذه أذبا لما هدينا يا شغدون يدلالك يمعلمين تيسا هي أردد إسحل قاوي كنت لقى إلى وحبرتان يبو كان عاد كسوب حي يبو سكندري كسوب حي يبو موها شغون مكالبون سوقبتي هذا لي يفدو ذو كرديان وسوي شقي صلى هاي كنت لقى أدمر الكمال اللي هي وعي كتاب قادنا يساعد دلال كدلال لغا كمدا إن تاريب تيراتو إن بلود يراتو إن دقي كيونو هلياغو إن محوى أخف الموزكو تشغل أيوك الدنسا عبد القادر داود اجي اجاسمها واحده شقده اي وسارده شقده يا ارمها بلشده يا دنكيس افتيمي اهميه توبركري وغو فديه دنيره رير سومااليلان اي وهمون تقبا ان اي شقه هلان سيده دوكسون هي شخص تقنيته بلان وخو قبتاهم واديك اديك اسو اس سيدي اسكو خيل لها ددكا شقده تاسنايه يو عيد الشقده بحيس مدحا حرونتا شقا دون ايا شرحات كبحيي تبعا بلادن اي لقليير دان يردن مدد اللباري يسيدا شقا دان لورها تسدو يسوغو هوغة تساليي وحقبت كحرونتاس وعن مدن وسير هل كان آن كوكوسو باندقين نادادا شقا أبور كساميسي اي اه هير كتشامعيي وحويان وحي اوغادين باهيدا ماركت كينو يهي لبا مدنوا مد هايدانو ده صور مدنوا مد فيسبلا او لاركي كرو shaqooyinka feasible-ka ee la arki karo waxa weeyaan shaqooyinka la soo xayeysiiso shaqooyinka aan la soo xayeysiin ay ka mid tahay shaqooyinka daahsoon ayay ka mid tahay oo maanta ay xarunta shaqadoon ay idii soo bandhigtay qaar ka mid ah daayirta tababarka qaatay ayaa cabri drone-kooda iyagoo u mahadnaqay cid kasta oo taakulo aqooneed u fidisay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa gabagabadii shahaadooyin gudoonsiiyay 40 koox xubnood ee muddo 2 bilood ay tababarka qaadanayay hay'adda cilmi baarista deegaanka ee Neerad ayaa kulan hawleed waxay magaalada Hargeysa ugu soo gabagabeysay qaar ka mid ah barasaabada gobolada Soomaaliland toobar aqoonsi weydaarsiyo shantii maalmood oo u dambeeyay uga socday xarunta hay'adda Neerad hay'adda cilmi baarista deegaanada oo diyaar galowga dhibaatooyinka ayaa waxa toobarkan ka qayb qaadanayay barasaabada gobolada Mayrada degmooyinka shirkan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii la iska kaashan lahaa arrimaha dhulka iyo sidii loo soo celin lahaa seerayaashii dawladdu lahayd iyo wada shaqaynta barasaabiyada gobolada iyo maayirada
توبر كان ايا وحا صوح راي مدح ميسانية داي حسابات كدولدا هوسي اي وزارة داريمها قدها عبدكرين علي قاس ايا مستر تيرمان محمد موسى عوالي ويقنو هالكاسيكا هاللي ايا وحا هذلدو دي كميدها كمل هايتي آلو أما برينو مرقايا تبعتو أبعتو أحمد بعتو إلى حلو مثلاً صار كهون تك وحلو سيد جريري هاتوما كانوا يديك ديال لورا مثلاً صار لورا عررو مركا وين كورا يدي موي كبر صابد كسرعي يا مهيرة كسرعي يو هاي ذا نيرت يو وسعر دهري ما بديها واحد كيو اللي سلك أرتاي إن أرتاسي لو أشهو وعليه ومريدين مركا كوسعر دهان سأ أقبل غادين حيث ما بلغ قبله يدقوني كو لبر صاروا يا ما يهلو وح وزير ده ما بيلها أيضا كبان إن أي كرنسا سيلو فري لها حيث المشروع عسي سيلو فري لها إن وكبان تبي وزير ده ما بيلها مقابل نبريان كشرني أيضا كاتشانا إنه سيلو بدي أركروب يا بارا هي دبعة توي كتبعاتو كينتو كلامك في تغيير كارد مالي والبدعة يفسر هذا أين هذا إنه يرد سمال أن أين هذه وتجاره أنا هذه أدوم هم قيام مدحته مدحونها إلى أمهم وزير كم إن هو وزير هذا أرمى جودها تجمعك برصابة ما نحلك ما تشوفه وهنا هذه أدوم هم قيام يلو ناري تا قرشين أوضح كوا هذا اللي أنوش أنوش أوبن كهذا يعني سوى سلو أنا مقدر علمي لكن ميت لقطة شنيو يستنا وضع شقينه يسنا شغله وما مولينه يو يجو حيلة تعينا نقابنه يهال كه ربانينا أن كعاونه أيام ما تسوونني وأنا نور دم عطي سوى ركسنا وأنا نور دم عطي برونتينا محد وحنا ركينو برنامج عين كانوا كله وحتره سيدو كان وحال كاسي كالله ماذا حق قرشين تا موليد موسى إبراهيم أكبر بحية أي وحاو يري حيا بقى كسوة بحي وحكم ذها قلب بدن إسكو حنان isku xidnaanta sida la isugu xidnaan karo naraad iyo ay goboladu wada shaqeyn doonaan een dhawaaqida kolka wax lagu dhawaaqayo sidii waxa lagu dhawaaqayo wax sax ah ugu noqon lahaa haday abaari dhacdo ama wax kale ba dhaco in labadii biloodba goboladu ay mar muxuu aha een war soo diraan een hay'adaha degmooyinka jooga ama goboladu jooga in ay muxuu aha barasaabadu ka warhayaan ay la shaqeeyaan ama noo soo sheegan in hay'adda naraad ay qaybiso ay gobolada u dirto wixii dokumenti ahaa ay abaaraha iyo laga diyaariyay ama qorshayaasha muxuu aha aanu diyaarinay naraad ahaan anagu gacantaan ku hayno inaanu gobolada u gudbin doono insha Allah cishimooyinka iyo meelaha dadku ay iska ootaan in laga tashado oo waliba barasaabadu ay barasaabadu ay labaabiyo barasaabadu xoog saaraan taas barasaabadu xoog saaraan barasaabka gobolka Hawdal Maxamuud Cali Suleeban Rabaax ayaa sheegay in barasaabyada goboladu ka faa'iideystaan jaanisada noocan oo kala isugu ka hadlayna waxa uu hoosta ka xariiqay hawshan oo isugu yeelanay tahay hawl u taala gobol iyo degmo ay tahay haday tahay daaq sidii loo ilaalin lahaa haday tahay bulsho sidii loo dagaalami lahaa iyo haday tahay nolbob sidii loo joojin lahaa ee dhulku gacanta dawladda oo ku soo qala ummadda oo wada dhaxayn lahaa haday xoolo dhaqato tahay dhulaan beelahayn ba loo odayaa wa fulinteedu waa anaga waxaan uga digayaa hay'adaha caadaystay ee dawliga ah in ay sharciga ku tuntaan oo dadka kooda isu geliyaan inay u hoggaansamaan qawaaniinta dalka u taalan wax cusub oo kale ismaynaa sheegin waa qawaaniintii dalka u taalay iyo sidii laysu waafajin lahaa ee loo hirgelin lahaa buuraha ilaahay baa leh ka soo goona dowladda mas-uulka qofku dhulka wuu beeran karaa waa beero waa loo ogolay laakiin xad bay leeyihin xooluhu xad bay leeyihin waa in laga waantoobo dhulka ooda bilaa macnaha la iska saaranayo iyo sheegashada iyo umadaha madaxda isugu gelinaya dhul aanay shaqo kulahayn taasi iyada gobolaha kulay tallaabaan qaadnay barasaabka gobolka Sanaad Maxamed Cabdi Falaay barasaabka gobolka Saaxiil Fahmi Cabdi Bidaar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa dadweynaha reer Sanaad guud ahaanba cashuumooyinka dowladdu go'aan degdeg ah keliya ka gaarana waa loo gaaray go'aan dhisan ku lahayd in laga soo gebagabeeyo baan insha Allah aad ugu baaqayaa mataana ugu mahadnaqayaa runtii si dadaal kale ay reer Saaxiil ay ka geysteen gacanta weyn ee ay u golaadeen inay ka kacaan dhulkii sareyaasha
وانو ويري عشيمون كلا شاقيا وحاكير يون نوير هاري وحاوية وليها اللوغو تيري دولتا ويادنا عن لها هلقا بحو وفتحي الله كي تلفزيون كقران كهرقي وزيرا كترسان حكومة دا سومالي لان ايا كاقايب غلا فرطان كحافيس كتشالية دا تشاينا اي كو يلان سوودان كان سومالي لان شير اي سواغان سنتي بلوشا دا تشاينا يكونو المقالة دا هرقي سو اي كسو قايب غلان وزير كا بيرها وزير كا ورشادها يا وزير كحيان كاريمها ديبادا يا اقاسيمها وزارة دا اموراها ديبادا حبناك السعودية قايبها كالدوان اي بلوشا دا سالادين من احلاقامات اي اقويان kala duwanaa bulshada Soomaaliland oo ka dhacay magaalada Hargeysa munaasabadaasi waxa ka hadlay safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka China wuxuu ka warramay ahamiyadda ay u leedahay in bulshada China ku nool oo kamida bulshooyinka kale ee jooga Soomaaliland ay maanta daafuraan urur ay leeyihiin bulshada China wuxuu tilmaamay inay tahay guul ay bulshada Soomaaliland u qaaday xagga horumarka adunida ka ah haddii muhiim wadal dhaqaalihiis aad iyo aad u sareeyo wadalalka maanta dunida ugu horeeya dhinaca dhaqaalaha siyaasadda iyo horumarka dalka isaga waxaan qabaa inaynu xiriir fiican la yeelano ama aynu la xiriirno ama aynu heshiis xiriir fiican ina dhex maro aad iyo aad bay u tahay muhiim dhinaca kale haddaan ka eego dalka shiinuhu waa dal maanta aad iyo aad u xiiseynaya qaaradda afrika waa dal maalgelin ballaadhan ugu talagalay qaaradda afrika shirkii ugu dambeeyey haddaa xasuusataan ilaa 60 billion oo dollar ayuu ugu deeqay qaaradda afrika taasoo ugu talagalay horumarinta qaaradda afrika sugan waxa madashaasi ka hadlay wasiir kuxigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mr. Keysa wuxuu ka warramay xiriirka soo jireenka ka dhexeeya Soomaaliland iyo China wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland ayaa ka warramay qiimaha uu leeyahay kulanka isla markaana soo dhaweynaya bulshada China ee ku nool caasimadda Soomaaliland Hargeysa wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse ayaa ka warramay sida fiican ay ula shaqeeyeen China isla markaana ay u dhiirigelinayaan markasta wasaarad ahaan waxay ka baahdaan haddii ay waddan ka sameynayaan shaqo abuur dhinaca warshadaha ugu dhawaaqay baan ana kuna yidiin ay gashay runtii waxa kalan iyadana halkan la soo dhaweeyo laga mahadnaqay waxqabadka dowladda shiinaha ee Soomaaliland u samaysay oo wixii ka soo jooga bariyan Soomaaliya ku jirnay ay runtii ay ahayd oo ka mid ahaa inta biyaha shiinaha laakiin taa kale iyada lafteedu waa inuu lamaanta faa'iidadeeda aanu aragno xadka ka gaarayso markaad bulcabriijka ka tagto marka wax dhabadkoodii baa weli sii taagan rajo weyna waan ka qabaa haddii aynu soo degan amaanu xiriir fiican dowladdayta madaxa bannaan ba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu runtii aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda khaarijiga waxaa kaloon ilaaway safiiradeena dibadda oo qaaliga ah oo halkan iyaguna caawa jooga oo hawsha ay hayaan dareemi karaysoo markaad ku tagto wadamada ay inooga hawlgalaan aad iyo aad baan runtii igu mahadsan yihiin safiirka China bas cilmi aan ahaymuun dalka fogidiisa waxay sameeyeen labada mashruuc ee carabka lagu dhuftay ma aha oo keliya ina mashaariic faa'iido badan lahaayeen laakiin tilmaan kale ayaa la socotay oo aniga ilaa haatan igu dheehan isagoo wadada kasoo bilaabantay beledweyne ilaa burcati maada kaaman fara badan bay lahaayeen kaamka soo degaan marka hore ceel bay ka qodayeen ceelkaana si dhib yar bay biyo uga helayeen marka labaadna khudrad iyaguna waxa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxda dhaqanka Soomaaliland iyo xubnihii kasoo qayb galay ururada ururka China ee ku nool caasimadda Soomaaliland Hargeysa to make Somaliland economy develop to well. I mean, the people can lead a happy life. gabagabadii waxaa si rasmi ah loo daafuray ururka jaaliyadda China ay ku yeelan doonto Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka Soomaaliland ayaa tababar ku saabsanaa horumarinta maamulka xisaabaadka lacagta waxa uu soo xidhan qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda wariye Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkan inooga diyaariyay
tababarkan oo muddo 3 maalmood ah kor loogu qaaday xirfadda xisaabeed iyo tamaaliyadeed ee shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa munaasabadda xiritaanka waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda professor maxamed mixilla boqore xisaabiyaha guud ee dawladda Soomaaliland mudane maxamed abdi bade ahna gudoomiyaha ururka xisaabiyasha Soomaaliland professor ahmed noor oo isagu ah khabiirka duruustaasi bixinaya ayaa ka waramay muhiimadda tababarkan uu leeyahay dhamaan agaasimayaasha maamulka iyo lacagta ee wasaaradaha dawladda xisaabiyasha iyo saraakiishoodaba waxaana uu ka qaybgalayaasha uga mahadceliyay dadaalka ay muujiyeen muddadii tababarkaasi uu socday xisaabiyaha guud ee qaranka Soomaaliland mudane maxamed abdi bade oo halkaasii ka hadlay ayaa tilmaamay in ka qaybgalayaasha tababarkani u xirmay ay yihiin kuwa iyagu sameeya nidaam xisaabeedka dalka oo dhan isla markaana hawsha baaxaddaasi leh ay seeska u soo dhigan iyagu waxana xisaabiyaha guud ee qaranku ku buuriyay ka qaybgalayaasha in ay ku shaqeeyaan nidaamkan casriga ah ee loo tababaray haatan xisaabiyaashu waa beeskii wax karinay waxay ka soo bilaabeen hoosta waxaa xisaabe ee la wado ilaa kor iyagaa sameeya haddana kuma leh wax tixgelina seex kuma leh hawsha iyaga ku dhacsa iyaga ka mas-uula wixii khaldaba iyo wixii saxaba taana waxaan ogaanahay waa in mas-uuliyad ay ku yeeshaan ama seexa ama fortana nolo ama lacag ka baxaysa ama lacag soo gelisa iyaga mas-uuliyadda ugu weyn qaadaya horena furintaa waa u furay laakiin iyana noqon uun dee jaantaar rabo in bas uu rabo inuu yeelo laakiin waxaa doonaa dadkan aqoontii waxyaan in aqoontoodii lagu tixgeliyo haddii dallacaa tahay iyo haddii siyaabo kale tahay oka idinkan waxaan rajaynaa inaad dadaalka hadda haysaan dadaal ka sii ballaaran idinkoad sii samaysaan oo waxaad baratay aad ku application ku samaysaan wasaaradihiinni oo aan la odhan waxaanu baranaa waa isticmaalaba maanta waa la isticmaalaya waxaad baratay awal buug baad baratay buug baad fas laakiin maanta buuggii aad bartay waxaad ka faadinay sidasaa isagii baa taabanaysa ood ku shaqaynaysa maanta kii buugga kula barteed mee joogaa lagama yaabo isagu inuu ku shaqeeyo laakiin adiga maanta waxaa jaansad u leedahay inaad ku shaqayso wixii halkan aad ka baratay inaad berinta ku shaqayso adiguna isku taxalluujiya inaad waxaad baratay aad uga faadaysata ummadda iyo adigubaad ka faadaysataa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland professor maxamed mixilla boqore oo isna munaasabadda tababarkaasi ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha uga waramay muhiimadda tababarada soo noqnoqda ay u leeyihiin howlwadeennada dawladda iyo sida ay hawsha qaranka uga muuqdaan tababarada ay qaataan shaqaaluhu marka cilmiga halkan aad ku barateen waa cilmigii lagu bedelayay ee meel wanaagsan ku gaarayay dadka kani han adagma ee ee waxbaa nin sheegaya jaamacad baa laga soo baxay waxa ka hadlay ninkii macalimada jaamacadda laboqo jaamacadda waxa la qiimo ma leh laakiin aqoonta kale halka ku qoranaysaan baa ka fiican jaamacadda tusaalan siinayaan anigu waa neerfac isbaan shaqayn jirbay anigiyo markaa ku simin maariyo ku maxayo ku weesho baa ka qayb galato imtixaan baan beri meel u galay sagaal nin baan ahay lix nin waxay ahaayeen masr saddex ninna b h d bay ahaay ama masr baan ahay markaa ma beerdi ma ahayn waa laga heli baan lahay taanka taanka inaan aanan qorax bay markaa waayo tababaradii badnaa baa kaga cilmi batay ragi beerdiga siteed jeclaan ka hormaada dor maxamed faarax ducaale wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda soomaaliland oo tababarkaasi usoo xiray ka qaybgalayaasha ayaa isaguna ka qaybgalayaasha wasaaradaha dowladda ka socday ku adkeeyey inay uga faa'iideeyaan dhammaanba duruustii ay barteen howlwadeennada xafiisyada kala shaqeeya markaa mas-uuliyadda idinkeedi saarani waxa weeye tiimkaa idinkula qoran waaxda xisaabaadka inaa idinkuna usii gudbisaan wax la yaaho on job training waayo beri haddaad xanuunsato dee qofka lasoo qaadae tiimkii ka mid ahay haddii aanu waxba hore ula socon wasaaraddii dhibaatay ku noqonaysaa inta uula qabsanayo inta isagii wax la tusayo laakiin inta aad joogto ee aad actifka tahay waa inaad tiimkaa train garaysaa aan jecelahay inaydi ka muuqato ama wasaaradihiina ka muuqato marka aad ku noqotaan wixii halkan aad ka faa'iidaysateen markaad bractis garaysaan ciddii kale xafiiska idinla joogta inay idinku on job training u samaysaan way muuqanaysaa laakiin haddii aad halka ka tagtaan oo habkii hore isaga wadaan dee meeshii faa'iida ka dhalan maysa tababarkan oo lafdhabar u ahaa isbeddelka dib loogu habeynayo nidaam maaliyadeedka waddanka ayaa gebagabadii waxaa halkaasi ka qaybgalayaasha mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qaybgalay si wada jir ah ugu guddoonsiiyeen shahaadada tababarkaasi muddada 3 maalmood ah ay qaateen
geesta kalena gudiga la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa waxa ay toobar u qabteen hawlwadeenada laamaha dawladda ee gobolkaasi Sool. Gudiga komishinka maamul wanaaga ee la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliland ayaa maanta kulan u qabtay masuuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sool. Xubnaha ka socda ururada bulshada saraakiisha biliska ee gobolka Sool waxaana kulankaasi ujeedadiisu ahayd si kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta dhanka musuqmaasuqa maamul wanaaga. Ujeedada kulankaas loo qabtayna waxa ka hadlay ugu horeyntii gudoomiyaha guddiga komishinka iyo maamul wanaagga mudane Axmed Maxamed Madar. Maamulka gobolka Sool oo nigala joogo gudoomiyaha reeyankii iyana waanu mahad celinaynaa. Waxa aanu haddaanu ka hayad ahaan ama komishan ahaan komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaanu ka soconaa. Waxaanu runtii aanu u diran nahay in aan xukuumadda iyo haddii aan la guru yahay bulshadaba in maamulka uu noqdo mid toosan oo aan qalqalloor ku jirin oo wixii xumaanay ku jira laga suuliyo ayaanu u diran nahay. Waxay taasi markaa keenaysaa haddii ay taasi timaado maamulku tooso in musuqmaasuqu uu meesha ka baxo ama yaraado ayay keenaysaa. Markaa labadu ma kala hari karaan. maamul xumada iyo musuqu waxa weeye waa walaalo way wada socdaan. maamul wanaagga iyo yaadaan la kuro yahay iyo daacadnimada iyo musuqmaasuqa laantu way wada socdaan. marka arrinta iyada ah waanu xil saarannahay runtii intaa xukuumadda la jirtay un baanay ahayd markii hay-adeedan ama komishinka higan la magacaabay oo xukuumaddan cusub ee kulmiye ayaa lala kawsanay. markii hore kumay jirin maamuladani hore kumay jirin oo ma ahayn hay-ad sharciya lakiin inta ka dambeysay baa la sameeyey hay-ad sharci. taliyaha qaybta biliska ee gobolka Sool oo isaguna ka waramay waxtarka uu maamul wanaagga u leedahay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. gabagabadii kulanka wacyigelinta dhanka maamul wanaagga iyo weliba kahortaga musuqmaasuqa ee maanta lagu qabtay hotel Hanti ee magaalada Laascaanood ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool. aad baan idinku mahadcelinayaa kasoo qayb galkaad kasoo qayb gasheen dhammaantiinba. aad baan ugu faraxsanahay inaad intiinan oo bulshaha oo gobolka Sool aad isu timaataan inaad ka qayb gashaan yani wanaagga la isfarayo. intaa waxaan ku darayaa sumaatikeenna waxaa sal waa nabadgelyada sumaatika aynu saaka halkan isugune xagga kore wafti baa noo jooga halkanna wafti baa joogta waxaa keenay nabadgelyada. haddaan nabadgelya jirin inteenan isu maynaan waxaanu isku mid ka noqonaynaa inaynu nabadgelyada wixii wax yeelaya meel ugu soo jeedno inaynu qabsanno waxaa la yidhahdaa nabaddeenna gacanta ku haysanno inaynu heerka aynu maanta joogno kor uga sii kacno muddo hoos uga noqono. waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Soomaaliland, Laascaanood. wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu xadhigga ka taray ganacsiga deer elektarik oo lagu dafray magaalada Hargeysa. madasha xadhigga lagaga jaray xarunta ganacsi ee deer elektron oo ku soo biirtay xarunta iibka ganacsiga ee suuqa deer mall waxaa ka soo qayb galay furitaankeeda wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee maalgashiga Soomaaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaas iyo danayaasha arrimaha maalgashiga ganacsi abuurka dalka. cismaan oo ka socday mas-uuliyiinta sare ee shirkadda deer group ayaa tafaasiil dheer ka bixiyey adeegyada shaqo ee shirkadda deer u fidisa bulshada Soomaaliland iyo taariikhda ay ku leedahay horumarinta ganacsiga xorta. waxay abuurtay shaqo aad u fara badan ayay ummadda u abuurtay. waxaanu ku qiyaasnaa dadka shirkaddan u shaqeeya toos dad ilaa 800 oo qof ah, dadka indirect ugu shaqeeyaana waa over 2000 people, 2000 qof wax ka badan. ilaahay baa mahadaa leh. waxay qayb ka qaadataa shirkaddani. waxa loo baahanyahay ummadda marka ay shirkaddan ay lacag ka hesho ee ummadda ay u adeegto, ummaddana waxbay ku celisaa. walfadlu lillaah washukru lillaah. waxaynu joognaa haddaba mid goobihii uun ka mid ah ta waxaa inishiyad gareeyey electronicska waxa weeye waa jiilkii labaad waxa weeye mawliid xaaji cabdi cawad ayaa inishiyad gareeyey iyadoo ay tahay showroomkii ugu horeeyey. qaar ballaaran oo ka ballaaran ay daba socdaan. insha allahu waanu hawaynahay inay gaadho si dhaqso ah gobollada dalka oo dhan. agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliland ayaa dhankiisa iftiimiyey sida qiimo weyn ay u leedahay abuurka iyo ganacsi abuurka ganacsiga xorta iyo sida ay bulshada faa'iido badan uga hesho. shirkaddan deero group
waynu garanaynaa waqtiyadii adkaa ee la soo maray kaalintii ay ka soo qaadatay waxtarka iyo caawinta bulshada reer Soomaaliland way ku bilowday marba marka ka sii dambaysana waxay sameynaysay horumar aynu oran karo waa wax iftiimaya maanta waxun bay ka mid tahay ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo halyeygii horseedka oo ahaa ganacsiga ama ganacsatada reer Soomaaliland hawshii uu bilaabay in aanay hoos u dhicin oo ay kobacday oo raggii uu ka tegay maanta ay wadaan in tallaabadiisii ay hor u sii qaadaan inta ilaahay iyagana ka gaadhsiinaya meel kale Ambassador Kaysar Maxamed wasiir ku-xigeenka ganacsiga maalgashiga Soomaaliland ayaa si qoto dheer uga waramay siyaasadda dhiirigelinta ganacsiga xorta iyo kaalinta uu ka qaato shaqo abuurka dalka isagoo u mahadnaqay hal abuurka iyo mas'uuliyiinta shirkadda Deere Group waxa runtii markhaati ah in kumanaan qof oo jaali ah oo ka mid ah maxaabulshadeena ay shaqo ka heleen shirkadda mar walba oo ganacsi cusub soo kordhana muwaadiniinteenu ay shaqo ka helaan waxa hubaal ah in ganacsiga gaarka ah ee dadweynaheennu ay leeyihiin uu yahay ka koowaad bulshadeennu muxuu ahaa ay ku shaqeyso inagoo og dhaqaalaha ama muxuu ahaayey awooddeenna dowladeed inay aad u kooban tahay haddana waxa weeye waxa bulshadeennu ay ku tirsan tahay waxa weeye ganacsiga gaarka ah kaasi waan aad iyo aad u dhiirigelinayno aad iyo aad ugu ducaynayno u soo dhoweynayno una fududaynayno wax kasta oo xagga xukuumadda kaga xirma wasiirka xigeenka ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliland ayaa xadhigga ka jiray xarunta ganacsi ee Deere Electron oo ku soo biirtay suuqa ganacsiga ee Deere Mall ee caasimadda Hargeysa wasiirka xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ayaa koob ciyaareed waxa uu gudoonsiiyay ardayda dhigatay iskuulka Umar bin Khadaab oo tartan ciyaareed uu socday Wasiirka Xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Soomaaliland Mudane Cabdirashid Ismaaciil Kaahin ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo xirayay tartan ciyaareed dhexmaray ardayda wax ka bartay dugsiga Umar bin Khadaab ee magaalada Buurama munaasabadan ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Umar bin Khadaab Mudane Cabdiwahaab Cabdullaahi Aadam waxaana uu yiri waa dugsigani ardayda siiyaa waxbarasho tayo leh oo aad iyo aad u wanaagsan oo hadii waxbarasho toos ah uu ardayga sanadka oo dhan lagu hayo xaqiiqdii ma yar fiicna tanina marka maanta aan u fadhinay waxay ka mid tahay uun dhiirigelintii ardayda aan u sameynaynay sidoo kale waxa ayaguna xafladdaasi ka hadlay mas'uuliyiinta heer qaran ee wasaaradda waxbarashada maayir ku-xigeenka degmada Buurama xogeyaha fulinta gobolka Awdal waxaana hadaladood ka mid ahaa sidaan iskuulkan ugu hambalyeynayo oo waxbarashadii markuu heer ka gaaray heer gobolka gaaray heer qaran ka gaaray uu u bedelay xagga isboortiga iskuulka Umar bin Khadaab wuxuu ka mid yahay iskuulada ugu cadcad xagga waxbarashada akhlaaqda nidaamka marka aynu ka hadlayno gobolka oo gala kaalmaha maxaa ku leeyahay national ke wadanka gabagabada ayaa munaasabada waxaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland Mudane Cabdirashid Ismaaciil Kaahin waxaana uu yiri koobkii loogu tartamayay tartankii muddada soo socday aad iyo aad baan ugu faraxsanahay marka horena anigoo wasaaradda waxbarashada joogay imikana markii ugu horeysay xaflad gobol ka dhacaysa oo ku saabsan hawsha imikana igmanahay uu igmaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Xuseen Siilaanyo inaan kaga soo qayb galo dugsigan Umar bin Khattaab ee ku yaala gobolka Awdal aad iyo aad bay farxad iigu tahay isboortiga iyo waxbarashada sida hore la idinku sheegay ba xiriir weyn baa ka dhaxeeya sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland intii uu Buurama ku sugnaa waxa uu soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee magaalada Buurama iyo xarunta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Awdal waxaana uu warbixin ka dhageystay iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Awdal anaga farxad bay noo tahay dabcan inta wasiirnimada noqday markii ugu horeysay inay tahay ku soo dhowaan ku leenahay magaaladaadii marka insha Allah garoonka waa kala adarkaysid wax dhibaato ku xeeran ma jiro waxa u dhimanay in lagu sii biiriyo baa kulay sida dawladda u qorsheysnay in sanadkan cusub halkan iyo burcaba la dhigo roogii xukuumadda uu madaxweynuhu hoggaaminayna way ka go'an tahay mar walbaaba in laga siga iyo taariikhda ugu weyn uu kaga tago dhalinyarada garoonkan Xaaji Daahir wasaaradda ciyaaraha isaga iyo garoomo kaleba uu jira in roog laga dhigo oo roog lagu goglo oo caruurteena bataaxaasi iyo dhagaxaasi aynay dhaawicin
عبد الناصر عيلي عبد الناصر أبرار تيفي قرقة تمرد سومالي لان نقالة بورما تابر كانوا هاي الدقيس كافر وقوة طيلة بقول اللي حن معلن أو كهل قل دوسية ده هو سمع ده هاي الدقيس كافر كأيا وحو ورين هيك هاللي أكتر داهر علي تامع وواقع اسمها غيبت وح برشدة إيه هاي الدقيس كافر كا وحنوش شيء إنت تابر كانوا كوسا بيكو رقاية الطيلة وح برشدة معلمي ده كهل قشة هاي الدقيس كافر كا أنا قول ما دام عن هاي غيبت وح برشدة حجر يالبان كا هاي البرامج كان سيدا درتيد وحنقطة لك اللي إن معلمين تلاقيت سو جواري عن إسلام هي آد بوبهاي إنك استو وحبرش سوق هذي أما توابر ربنا هدلك هم مار مار والبتوابر عصب إلا سيو وحكلوسنا قصي كلام الله مشاريع هاي دقيس كافر الشيخ عبد الرحمن آدن أو شجرة توابر كان عايز سوق تيم جامين كبر عي عرقابه وحاسونا قصي كلام أقسم هاي جودة تعند السر يسوم الله نبيب أحمد علي أو شجعي اللي وسارد وحبرش يفرض دوت معك توابر كمعلمين تا معلق واحد لو شمع أو شمع الله شذا ما در ليك ده بدنا مركب سيارة أنا يبي اللي معلق مصيصة عدايسة بتكلم بطبك بتكلم أبو خمسة إلا أرضك كاتسيد ودك توما سيدك إلا يا كدك معلنت تبرك على قادة نسميدو إذن كان يدي كوان فعو أرضي راضي ودك سانا ميدو كوان فعو كويه وحي كفا إذينا ميدو يغنى وكسيان فعو وشمع عند من ونغضو وحكى له السنة هكا سيكا هلي شاق عبد الله عبد علي وقدم يكوحينك لك وحبر الشدة وسنة سولو ويه تبرك سي تبرها ديتهاي أقوم كرش هديت هاي وإيش حسوسين وإيش حسوسين أمرك توابرك لا يغور رمي أما قوضة يغور رميو وحن نسكو قيمنا إنتي دكتور كوك هذي عرب وقول رفتي لما أنت ما ملورا اسكول شو غاب عرب وقول رفتها ومركو معلن قاضن وحر هذا معلن كوحن كي إيجي كو وأنو كلاس مانيجمنت يسو ونكسي وأنو ضبط فصل يلن كرا قلاس وأنو حكمان كرا مكبل عبايا أتكوينو قلاسي قارسين كرا مكبل عبايا مركو قاضن لي أخوان تيروانو عشر ديارين يلان كرا فكاسو كسو بلاوية قبل قبل دي وحا صوح راي محمد شدي أو أغا سيمها وحا برشاد دوكسي دي قارك اللولي وكروت دارمي معلمين تا إن آي كود بغان وحيابي أكاس بدين طوابر كاسي أخوان كستلاو مالية كستلاو هدان أخلاقي تيرين فريهو كامقين وحا لغو نورة دي لغو رنجي لغو استمبرية لغو عصبرة وأخلاق أخلاق دون البنية دي كوحا كدك تاوحي تلا كو هدي منهجك هي أرضي أنا نسقق ياسنا وين اللي هلم علي كيف نلها هدي منهجك كسر ريم علي أرضي الواحد توقع سام فصل كذا تقول قيس أقسمها جودة وسارة مالية دل كان الجمهورية الصومالية لأنه وحوت بروس وجب جبيه شقالها عشورها برجع وسارة مالية ده قواسو مدب وجسعد مجال ده بربرات وبركاسي agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta tababar u soo gabagabeeyay shaqaalaha ka socday wasaaradda maaliyadda gaar ahaan waaxda cashuuraha bariga ee gobolada iyo degmooyinka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo muddo shan maamud oo tababar u socday hotel Masoor ee magaalada Barbara waxaan halkaas uga warreen hadal ka soo jeediyay sidowaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saahil Maxamed Cabdi Gurhan oo soo ka warbay tababarkan iyo amniga uu ahaa shaqaalaha ka qayb qaadanayay Saahil ee dakhli soo saarka ugu badnaa in uu noqdo hooyga tababarada technical officer-ka haday customs-ka noqoto iyo haday cashuuraha bariga ee dalka ay noqoto waan ku faraxsanahay waan soo dhaweeyayna waxyaabaha sidoo kale halkaas ee la ka soo jeediyay xubno ka socday hay'adda Dayfur oo ka qaybqaatay qabanqaabada tababarkaasi saraakiil ka socota wasaaradda maaliyadda iyo guna halkaas ee hadalka iska daba qaatay ayaa shaqaalahaasi u soo jeediyay in ay aqoonti halkan ay ka bartaan ay ku noqdaan shaqooyinka ay ka yimaadeen samarkana ay wax ka bedesho agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Ibrahim oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa ka warramay tababarkan iyo amniga uu leeyahay shaqaalaha waxaana uu sheegay in siyaasadda wasaaradda maaliyadda ay ka mid tahay sidii loo dadagal lahaa kuna lagu qaadi lahaa hawlaha cashuuraha shantiisno soconayay oo taabanaya meelo fara badan kaasi ka mid ah mugti wasaaradda maaliyaddu waxay doonaysaa in la casriyeeyo la habeeyo qaybaha kala duwan oo asalku ah wasaaradda oo ah qaybta customs-ka iyo qaybta cashuuraha bariga labada waxood ugu waa wasaaradda ku taagantahay moodtay sababtoo ah cashuurta waa la ururiyaa cashuurta waa la kharash garaya laakiin waxa la doonayaa inay noqon magaranaysa laba qolo oo magaranaysa iska soo horjeeda cashuur bixiye dowladdu moodtay
وحنا وكاسة إن قبل الشهادية كوكو دولسية شغالية كغير غادان هي توبر كاسي مدد يو سعودي وانا توبر كوكو الرئي انو عنا وقراها يا كغير غاتان شغالها كهول قراء عشورها بريق قبالة يدقموين كدالكا جيسة كرانا حلبان عبد الرشيد محمد حاج يوسف وكتر سان حلبان ذا قولها ديقان كي مغالدة ببراء يامانتا كوار رمي سوغالة لوان كتغين ودن قسون دن قرحانا مغالدة استوغو مي عاسمة دوا وحنا وسوي انو قوم هاد نقاي قولها ديقان كي عاسمة داسي يوسيقو كالة تشالي دا سومالي لاني كسور دويسي ودن كاسي waxuu xilmaanka uu sidoo kale ka warramay uu jeedada socdaalkoodan ay ku tageen waddankaasi kulaha deegaanka Stockholm oo ka kooban 101 xildhibaan ee jaaliyada reer Somaliland ee waddanka Sweden oo runtii si aad ah loo soo dhaweeyay isoo yeeyay sidoo kale inuu guud ahaan dalka Sweden waftigan ku tagnay ka socda dawladda Somaliland oo ka kooban maray ku xigeenka degmada Berbera iyo xoghayay fulinta dawladda hoose ee Berbera Mr. Suhayb Maxamed Cali hawlaha noqon waxay ku qosayeen hawsha dikeeda oo Royal Seaport ka iyo hawsha maamulka degmada ee Stockholm oo caasimad rasmi ah noo fidiyay een kulli meel shaqo ka socoto khilaaf uu imanaya wadaa shindiray oo heesa ma aha laakiin kulaha deegaanku intaanu ku ogahay uu mideysan yahay Mukhtar Cabdiraxmaan Maxamuud Television-ka qaranka Soomaaliland Berbera geesta kalena maayarka gabiley iyo masuuliyiinta hay'adda UNDP ayaa waxa ay booqdeen goobaha ay ka socdaan mashaariicda horumarineed iyadoo mudooyinkii ugu dambeeyay ay ka socdeen mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo adeegyada bulshada ee gobolkaasi gabiley ayaa maanta maayarka caasimadda magaalada gabiley Aamin Cumar Cabdi oo weeliyaan masuuliyiinta hay'adda UNDP waxay kormeer hawleed ku tageen deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley oo ay ka socdaan mashaariic kala duwan iyadoo mashaariicdaasi ay isku jirto mid uu hoggaaminayo uu garwadeen ka yahay maayarka magaalada Gabiley Aamin Cumar Cabdi oo isagu mar uu warramayay TV qaranka ka warbixiyay mashaariicdaasi hay'adda UNDP waxay mashaariic u yahay JBLG-ga ee ka socday degmada Gabiley laba mashruuc ka mid ah oo kormeer ku marayaan saaka mashruuca stadiumka iyo mashruuca saldhig ee loogu dhisayo magaalada Kalabeyd runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay gacanta ay siiyaan dawladda hoose degmada Gabiley si ay u fuliso mashaariicyo ka jawaabaya baahida dadweynaha marka David ay la socdaan Mahdi iyo Sergey runtii aad iyo aad baan soo dhaweynaa especially waxay aad nooga caawiyaan kaabista buildingka oo shan qof oo khabiiro iyo la taliyayaal kala ah oo dawladda hoose qaybta sharciga qaybta kaabistiga IT-da dhinacyo kala duwan ka caawiya waa runtii iyagu oo fanka iyagu bixiyaan marka waxaan rajaynayaa insha Allah in wada shaqayntaas ay noo sii socoto morning and I'm David Akopian UNDP deputy country director on my maybe 10th monitoring visit to Somaliland and to Hargeisa and to the regions. Waa Nimcaan Deeg Ibraahin TV-ga qaranka Gabiley. Gudoomiyaha jaaliyada reer Somaliland ee waddankaasi Kenya waxay madaxweynaha Somaliland ku hambalyeeyeen magacaabista safiirka dalkaasi Kenya. Gudoomiyaha jaaliyada Somaliland ee dalkani Kenya Saciid Cabdiraxmaan Aadan oo weerina iyo gudoomiye ku xigeenkii hore ee jaaliyada Cabdi Fatax Olaad Yusuf ayaa hambalyeeyay bogaadin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo iyagoo ugu hambalyeeyay digreetada madaxweynaha ee u dhawaan ku magacaabay madaxweynuhu safiirka Somaliland u fadhi doona dalkani Kenya. soo ay ugu mahadnaqeen madaxweynaha sida dhaqsa ah ee uu magacaabay safiirka iyadoo baahi weyn loo qabay bay yiraahdeen safiirka iyo xafiiska ay Soomaaliland ku yeelan doonto dalkani Kenya intaba geesta kalena waxay hambalyeeyeen la mid ah u direen safiirka cusub ee dhowaan magacaabay madaxweynuhu Cabdullaahi Dakar iyagoo Ilaahayna uga baryay in Ilaahay xilka u fududeeyo ka jaaliyada ahna ballan qaaday inay wixii geestooda kale aadan la qaban doonaan si buuxdana ay ula shaqayn doonaan waxaana hadalladii gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenkii hore ka mid ah waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo waxaan ku hambalyeynayaa magacaabida uu noo soo magacaabay safiir cusub waxa kaloo aan halkan ka hambalyeynayaa wasiiradii noogu yimid dalka Kenya ee uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Saad Cali Shire wasiirka qorsheynta
علي شومبي وزير وزارة عافماتك سليمان عيسى حق لتوسية أو أنا أوجد بيني إن أنا أوبا هم هاي سفير عصب إن لابو صوم جعابه ذلك كينيا أو فرنتي دي جارسية مدحوينها وحن آدي آدوجم هدعلية وسيرة هي مدحوينها الصومالي لأن إكاقبلة الناس صوم جعابي لما أنت وكم هتسنتين سفير عصبنا وحن لين هاي سودو هذان هاي تهلية كينيا جمع فرم بان كوسودو ويننا وذا الشقين وعن بانو كولا ديارنا هاي وحانو هالكن كاهم بليينينا مدحوينة جمهورية سومالي لان انو او كدرين علينينا مقعابستا سفيركا عصوب ادالكا كينيا لوسو مقعابي عبدالله دكار وحانو لين هانو وكوهاد لين عودكا جالية سومالي لان ادالكا كينيا مدينة مدحوينة وحاد اصو مقعاودي سفيركو هابون قادي كرا حلكن اسلامر كانا كاميرا دالين كرا هيميلادا يدنها ومدرير سومالي لان اي كلاد ادالكا كينيا annagu ku hadlayna markale codka jaaliyada Soomaaliland ee dalka Kenya mudane safiir soo dhawow ayaan ku leenahay ku soo dhawow jaaliyad mida ku soo dhawow shaqo wanaagsan oo dalka Kenya aad ka qaban doonto Abdullahi Abd Ali TV ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Nairobi wararka nooga imanaya gobolkaasi Togdheer waxa kamida mashruucdan ay wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland ka hirgelisay qaarna ka dhagax dhigtay degmooyinka gobolka Togdheer ayaa waxa ay isugu jiraan kuwa kor loogu qaadayo tayada iyo adeegyada xoolaha deegaanadan iyo si loo dardar galiyo howlaha shaqo ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland isla markaana maamul daadajin loogu sameeyo degmooyinka Baledhig Oodan loo dhamaadeen mashruucdi dhismaha xarumaha xanaanooyinka xoolaha ayuu si rasmi ah xadhig uga jiray sidwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Dr. Cabdi Hindi waxaana sidoo kale dhagax dhigay dhismaha xanaanada xoolaha ay ku yeelan doonto degmada Qorlugud wasaaradda xanaanada xooluhu sidwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa sidoo kale kormeer indhayn ku tagay deegaanada Balicalan leh oo ay ka socoto dhismaha xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale degmada War Ibraan ugu kurgalayay sida ay u shaqeyso xarunta degmadaasi oo hore u xariga uga jiray madaxweynaha Soomaaliland mashruucdan oo xariga ka jiray isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa waxa hore u dhagax dhigay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo in dhismihii Baledhig wasaaradda xanaanada xoolaha uu dhamaaday sida laajliga dimka laga bilaabo uu yahay dhismo hoos yimaada wasaaradda xanaanada xoolaha waxaanu keenay doonaa wax loo tabaray dad ku shaqeeya wasaaradda xanaanada xoolaha tabartay shan qof waxa la siin doonaa qalabkii iyo daawooyinkii agabkii ay ugu adeegi lahaayeen bulshada reer guuraaga ee loogu baahidooda si ay u daboolaan dadkaasi waxa lagu soo tabaray iskuulka Sheikh dad aqoon wanaagsan iyo khibrad wanaagsan leh bay ahaayeen iyo Balicale oo iyaduna qabiyo dhammaystirkeedii wax yar ka hadlay yihiin qodobna maanta noo dhagax dhigayo aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay waa deegaan ballaaran anigu ah xildhibaan ismaa qaar hoosade kama tirsan golaha deegaanka ku hoode waxaan aad iyo aad uga maqayaa madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxweynaha intaa kadib mahadnaqa labaad waxaan siinayaa wasiirka xanaanada xoolaha mudane cumar sheekh maxamuud faarax oo markii xilka loo magacaabay ka soo bilaabay goobihii ugu mudnaa oo ah deegaanka buu hoode dambaysay xanaanada xoolaha ballanqaadkeedayna loo dhameeyey shaqaalaheeda laydhkeeda dhiskeeda dawadeeda waa degaan weyn oo lagu kulmo waxay ugu mahadcelinaynaa xukuumadda uu madaxweyne uu maxamuud siraayo uu hoggaanka ka yahay waxaanu kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa wasiirka xanaanada xoolaha agaasibaha guud ee xanaanada xoolaha Cabsa Faarax Cabdullaahi TV-ga qaranka Soomaaliland Burco taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland ee gobolka Salal Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu xilkiisa rasmi ah ugu la wareegay taliyihii hore ee ciidankaasi Haaruun Saciid Cali xaflada xilwaraajintaasi oo lagu qabtay xarunta ciidanka ilaalada xeebaha ee magaalada Salal waxa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Salal Cabdirsaaq Waabiri Rooble mas'uuliyiinta laamaha dawladda ee magaalada Salal iyo kuwa gobolka Salal iyo waliba mas'uuliyiinta laamaha dawladda ee deegaanada xeebaha sida degmada Lugahaya iyo dhulka la halmaala hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyay ayaa gudaha waxa lagaga hadlay taliyihii hore ee ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Salal kabtan Haaruun Saciid Cali waxqabadkiisii iyo sidii uu hawlahaasi uga soo shaqeeyay
سلام كان وحلا جسد ويه كابتن محمد يوسف واسنا عطليها عصب عيدا كإلى هذا حبا مسؤولين تي هالكاسي كهذا شيء أي هذا لذا سود وين تا يسقط سكبا وحاي كل دهدين لكن ما تانو عن قوة رجنا يا حرا ديسن عيدا ديسن جاهدي ديسن واحد مايستر وحنا لله كره رجنا يا إن أدمان تادو رجنا يسوع إن تا أيان كل بلا تادو خاص كأوضاع لنا هاي إذا كلو مايستر ماليتا كنتي والله وسارة دو مهمة وسارة تكلو مايستر وحوي ووسارة داود الورر كانوا كهلين وريها يجا ناقص ورمة دقمة حريرة دو كتر سنكو بالكاسي سلل نو حكم دا iskuduwaha waxbarashada iskuduw kooxeenka wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay booqdeen dugsiga secondary Adam Bile secondary school kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay uu ka qaaday roobkii iyo duufaanadii ku dhuftey degmada xarad jingada halkaas oo imika jingad lagu saarayo ayaa waxa uu ka warbixiyay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaal Cabdi Axiis Cali Wacays dhagax joog ayaa waxa uu sheegay inuu mahadnaqayo wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo cid kasta oo wax ka geysatay jinkad saaritaanka dugsiga secondary Adam Bile secondary school waxaan hadaladoodii kamid ahaa waxaan saarnay jingadii oo niga arkayo oo waa jadiid looxii waa jadiid stokan secondary Adam Bile dawshi qaaday bishii 18-kii waxa aan aad nooga caawiyay dadka Djibouti iyo dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland ka sadexdeed waxaan maanta halkan farxad aad ah uga muujinaynaa inaan iskoolkii dib ugu guuleysanay oo jeegad wax walba cusub aan iskoolkii maanta aan ku ayaa ka dhacay duufaan xoog leh oo ku afsatay tiina waxay dhibaato keentay dugsiga oo burburo oo jeegadii iyo telefoonkii iyo waxii oo dhan baa la kaado halka marka dugsiga dhibaato cusub ay dugsiga sare ka soo gaadhay dhibtay waxa kale oo saameyn ku yeelatay dugsiga hoose dhexe iyo magaalada xarar oo markii horeba culays iyo mashquul ahaa oo ardaydu labada gelin bay dhiganeysay in kala dhisniyay waa ka muuqday la arkayo waa qarsoon ma aha Soomaaliland wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland iyo wasiirka waxbarashada ee dowladda Djibouti Cabdi Maxamed Cabdullaahi wararka TV-ga qaranka xariir intaas daawadayaal waxay noogu dhann warar wixii dalka gudahiisa iyo dibadiisa baan idin ka haynay intaana ku kulmayna warkan warka xiga hadii Allaah uu dalo ogolaado aniga iyo intii kala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaan idin kaga tagaynaa fiyamaanillaah assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh